29 bisha August 2019 ayaa waxaa ka dhacay magaalada Laab oo ka tirsan degmada Abaqorow ee gobolka Shabeelle xasuuq ba'an oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo ay geysteen ciidamada New Booliska ee DDS kadib dhacdadaasi ayaa waxaa ka dhashay inay bulshooyinka ku nool degmada Raaso ay sameeyaan banaanbaxyo ballaaran oo aan rabshad lahayn isla markaana laga soo horjeedo dhacdada ay geysteen ciidamada New Booliska iyo cid waliba ku lug lahayd iyagoo cambaaray isla markaana eeday cid waliba oo ku lug lahayd waxaana kamid ah hadaladooda inta kale waxaan sheegaynaa dadkaas muddo 2 bilood ah xasuuq baa lagu hayay waxa lagu bilaabay guryahoodii dhisnaa in cagaf la geliyo iyagoo loo daryeelin oo la dhihin warjiingada kala baxa xataa in cagaf la geliyo guryahoodii cidna kama hadlin killiga Soomaalidana wax ka dhacay hadda ka hor ma jiro intaasoo goobood baa la isku haystay goob la sameeyay in cagaf la geliyo guryihii la isku dudumiyo ay ka dhacday oo la baahayn ma jirto waa la soo waday kolla waa la rarayay kolla waa la dejinayay aqalad markii u dambeysay markii guryihii la baabiyay aqal Soomaaliyeed dhisay waa la raray meel kale la dejiyay meeshii kale la dejiyay baa haddana 2 toddobaad la furahay waxa ka dhacday halkaas xasuuq dadkii aqaladii yaraa intii laga jajabiyay oo xoolo meesha lagu masruufayo daaha iyo dad indhala laga tagay inay dadkii intii roroonad iyo maacuuntii baabuur lagu guray oo meel cidla hadana lagu daadiyay waxa sameynaya waxa weeye waa maamulkii gobolka kii degmooyinka 3 degmo Beercaano Abaqorow Iimay Bari iyo gobolkii Shabeelle afartaas oo u kala harin iyo ciidamadii dawladda deegaanka ee Nuyuga yaa waxa ku sameynaya waxa weeye waxay sameeyeen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وحنا مبارينا فلك حنا لو كعي. دولة واحد نور شكلين إن دخل الشعب كليه وحمر وبكوها شعب. دخل الشعب كانوا ما الله ينيله. دولة دي هراء لينجتي. وهذا مقاطع إنه يكون عين إن الشعب كلايان. بلا صواب إلى لايان ظلم كلايان. وحنورنا قبيلة كالولاي. وسمعنا كان. وحنكسر جنة فلك حن. أي دولة سوقعي لكن سوق جدنا وحنا عمبارينا لقبل لهم مدحوينه وحنا عمبارينا هو كان كلمة قلبي أمرك بحي وحنا عمبارينا جنك هذا حركة هذا المرشة dadkan aad aragtaan ee meesha isugu yimid waxay ka kooban yihiin dadkii wax garadka ahaa ee ku noolaa degmada Raaso dhammaan bulshada dadkii matalahaya wax garadkeedii culimadii salaadiintii hooyooyinkii dhalinyaradii way ku dhan yihiin waxaan halkan isugu nimid oo ka soo horjeednaa shalay arinta ka dhacday ama dhibaatada loo geystay ee tacdiyadaha degmada Laab ama magaalada Laab dadkii ku noolaa waxa weeye dadka shacabka ah shalayto iyagoo ma taqaanaay dantoodii shacabnimo ay lahaayeen adeegoodii iska wato oo gabaysanaya baa waxa uu yimid ciidan beeleedka New Booliska loo yaqaano waxa weeye si gabood falaha oo awalba wixii ay ku soo dhaqmi jireen ahaa ayeen ma taqaanaay horeyna ugu naqaanay bay ku dhaqmeen nimanka iyagii dad shacab ah oo waxba galabsanin oo dantooda iska wata oo ayna u kala meeldayn rag iyo dumar bayay laayeen wax dhintay iyo wax dhaawacmayna way isugu jiraan intii dhimatay Allah u raxmo intii dhaawacana Allah u boogadayaan leenahay waxaan nooga soo horjeednaa si buuxda arinta iyadaha cidii ka dambeysay oo dhan laga bilaabo madaxweynaha hoggaanka nabadgelyada waxa weeye ninku dilay har kugu ma jiido bay anaga noo tahay oo waa wixii shalay iyo daraad baan ku ogeyn wax nagu cusub maaha laakiin waxaan dhowraynaa wax allaala iyo wixii arinta jawaabaha ee laga soo bixiyo yaan ka war sugaynaa hadii Ilaahay yiraahdo insha Allah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hadlaya afka dumarka inta dumarina ay u soo baxday arinta ka dhibaatooyinka ka dhacay iyo hagardaynta loo geystay degmada deegaanka Laab ayaa waxaan halkan ka jeedinayaa
ummadda wixii islaama iyo wixii maxaan ku dhahaa maamula iyo wixii waxgarad iyo wixii hay'ad ah iyo wixii maqle ee muslima waxan halkan cabashadana kaga muujinaya dhibaatooyinka loo geystay annagoo ka xun ee deegaanka laab annagoo ka xun dhibaatada loo geystay ayaa waxaanu ka muujinaynaa in dhibka lagu haya nidaam qabiil yahay oo ay wado nidaamkii dadkii maamulka ahaa ilaa madaxweyne iyo ilaa hoggaan inta ka dhaxlay iyo gudoomiye qabale in la isu raacay ummadaas iyadoo oo lagu riixayo nidaam qabiil ah lagu riixayo loona qaadanayo ciidamadii new booliska iyo waxa la wixii hub qabay ee deegaanku lahaa hadday u baahayd iyo hadday new boolis ahayd wax u kala maran uusan jirin iyo hadduu qabiil ahaayo u deganaa marka ummadaas iyadoo si buuxda nidaamka dawliga ah loogu laayay haweenkii caruurtii iyo magaaladii bartankeedii ayagoo ciidamadii new boolisku ay ku dhameeyaan ayaanu taasaanu ka ooyeynaa aanu u taaganahay dhammaan degmada Raaso annagoo ka turjubayna gabagabadii iyo gunaanadkii cabashada shacabka ayaa waxay tahay ilaa ay haatan inayna helin wax isbeddel ah dhanka nabadgelyada iyo horumarka taasoo ay sabab uga dhigeen in bulshooyinka beeshan lagu ataagayo nidaam qabiili ah.